السلام عليكم مركا لكسر دوادا صاحب يال برنامج كانو بحناي كلن كهنو لاتو أو تضباط والبا مالين كستا عن سوق هذا نو قطب كوجوين يعني سلنا هاي وأقومهم سيني هاي مركا ليجو وركا كجرا دلك إن الصوماليا ما أنت وحنو جهل دونا أرنت كوجوين دلك كجرتا أما جودهان براها بوشاد الصومالي دا يورباهين تبقى هاليان وحي تاعي جريدة مرحوم الجنرال محمد علي السمتر أو كوجيريو ده ودن كمريكان كا هذا صاحب بدا إذا براها بوشاد عيان ويديني محا لغو حسوسان دونا جنرال محمد علي سمتر سورتقال لمطهي من دولة سوماليا يحلقان أسميسا آسقران أو لغو أسو دالكي سهويو عرقتي دودا عيان ديسو قد بنايا بلسا مركة هوري عن كهور مريو وربحينير أو كوبن أو كهاليسا تاريخ ريسا جنرال محمد علي سمتر وحاوها سركال كي يغود درجادة سرية عيدا مدى حوق دالكا سوماليا مرحوم كوحاو كلي جيس كوحرا قوضي درجادة سرية قود أو آن إتكال لحران سمتر ayaa BBC da u sheegay in dhamaadkii 1910kii uu ku biiray ciidamada dalka. Sumatra darajada military ka soo koob waxa uu dalka ka qabtay xilal siyaasadeed oo waaweyn. Waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga dalka, waxa uu noqday ra'iisul wasaare, waxa sidoo kale uu noqday madaxweyne ku xigeen. Maxamed Cali Sumatra waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee kaalinta geesinimo ku lahaa dagaalkii 1964kii. iyo sidoo kale 1977kii dhaxmaray Soomaalida iyo Habashida waxana la sheegaa in sanadkii 2006dii aakhirkeedii markii ay ciidamada Habashidu dalka qabsadeen ay galeen xarumihii dalka ugu muhiimsanaa sida Villa Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumihii kale ee ku yimid caasimadda Muqdisho laakiin waxa la yaab noqotay sida la sheego in iyaga oo aan saacado joogin Muqdisho ay dalbadeen in la geeyo gurigii uu deganaa General Maxamed Cali Sumatra halkaas oo aan la ogeyn ujeedada ay kala hayeen hadaba maxaa lagu xusuusan doonaa Allah u naxariistay General Maxamed Cali Sumatra suurtagalna ma tahay in dawladda Soomaaliya ay asqaran u sameeyso xilligan iyadoo lagu aasaayo dalkiisa hooyo waa mowduucaana maanta ee dooda waxaan idin soo gudbinayaa aragtida ay saaxiibo badan ka dhiibteen barteena Facebook waataay saaxiibyal intaasii aan ku dhaafo jawaabta dadka baraha bulshada aan ku wada xiriirno ay ka bixiyeen marka laga hadlo waxa lagu xusuusan doono General Maxamed Cali Sumatra iyo sida ay suuragal u tahay in dawladda Soomaaliya ay xilligan aas qaran u sameeyso waalid kaga mahadcelinaya la socodka barnaamijkan waxaan ino madal hadduu aleedmo maalin walba inaan qayb yar oo kooban isku arki doono hadduu Allah awood leh ogolaado balanteenu waa inaad subscriber ka noqoto barteena YouTube-ka ee hanolaato si aad ula socoto video-yada aan mar walba soo saarno waad mahadsantihiin nabadgelyo